xilli ay kumanaan barakac iyo kuwa ay abaaruhu saameeyeen ay ku dayacan yihiin duleedyada degmada Dhoble ayaa waxaa saaka dhul baaxadiisu ay aad u ballaaran tahay bixiyey maamulka degmada Dhoble. Dhulkan oo ay leedahay dowladda ayaa waxaa si rasmi ah guddoomiyuhu ugu wareejiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland ee Jokre. Sidoo kale waxaa goobjoog ah hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, Moscow, Juba Foundation, DRC iyo hay-ado kale oo badan oo dhammaantood ka howlgala degmada Dhoble. Ballaca dhulkan maamulku uu bixiyey ayaa gaaraya 4 kiiloomitir, waxaana hay-adaha deegaanka ka howlgala maamulku uu ka codsaday dhulkan xalka waara loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo barakacyaasha iyo kuwa duleedyada magaalada ku dhibaataysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Dhulkan ayaa lagu wareejiyey madaxa hay-adda Jokre Cabdi Xuseen, xubnaha maamulka degmada oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Dhoble Xasan Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Maxamed Sahal iyo agaasimaha xafiiska wasaaradda howlaha guud guryo guryeynta degmada Dhoble Cabdiwahaab Maxamed ayaa qayb muhiim ah ka qaadanaya horumarka ka socda degmada Dhoble. Guddoomiyaha degmada Dhoble Xasan Cabdi Xaashi iyo agaasimaha xafiiska wasaaradda howlaha guud iyo guryo guryeynta ee degmada Dhoble ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey dhulkan ay ugu talagaleen xalka waara. Waxaan dhex taagannahay dhulkii aan ugu talagalay xalka waara in la dejiyo barakacyaasha, waxaana bixinaya maamulka degmada oo kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaana ku wareejinaynaa dhul cabirka, waxaan u caddaynaynaa hay-adaha samafalka ee deeqaha bixiya, kana codsanaynaa in dhulkaas oon ka rabno xalka waara nala soo gurmado, wixii la qaban kara la qabto, wixii mataqaanaa dadka loo qaban karaan loo qabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhulkan waa dhul aad iyo aad ballaaran kuna filan dadka. Waxaan u baahannahay in laga sameeyo waxaala wixii dadkii badanka u baahnaa, sida biyihii, caafimaadkii, danta guud iyo muxuu ahay waxala wixii dee dadka ku baahan yihiin oo dhan. Marxiib aniga waa isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee degmada Dhoble. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, wasiir akis wasiir Cabdi Xuseen, ahna guddoomiyaha qaxootiga degmada gobolka Jubbaland. Waxaan maanta u taagannahay inaan bixinno dhul dhan guud ah. Anaga ka wasaarad ahaan mar waliba waxaa noo go'an inaan u adeegno bulshada annagoo ilaalinayna dhulka danta guud iyo bulshada baahida ay u qabto in loogu fuliyo baahi kasta oo timaada. Waxaan mar walba soo dhoweyneynaa in ka wasaarad ahaan aan kala shaqeyno hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn inay mar waliba u helaan xal, annagoo ilaalinayna danta guud iyo in mar waliba aan qorsheyno qorshe kasta oo ay dabacsan tahay hay-adaha gaarka ah iyo kuwa aan gaarka ahayn. Waxaan ka wasaarad ahaan xalka waara aan leenahay inay ka fuliyaan mashaariicda loogu talagalay. Waxaan mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Sidoo kale madaxa hay-adda Jokre ayaa guddoomiyaha uga mahadceliyey sida uu bulshada ugu adeegayo. Ka mahadinaynaa guddoomiyuhu dhulka uu siiyey xalka waara ee lagu dejinayo dadkii soo noqday iyo dadkii barakacyaasha ee muddada dheer degana magaalada. Waxaa muhiim ah in laga wada shaqeeyo arrintaasi oo magaaladana waxtar weyn u ah. Qaxootiyadan kor fadhiyay iyo barakacyaashan kor fadhiyay in laga dulqaado oo guryo loo dhiso, iskuullo loo dhiso, oo isbitaalo loo dhiso degmada iyo dadka joogay iyo kulli ayadana ugu jirta. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan xoogga saarno. Waxaan hawshan hadda ka bilownay Kismaayo, iyadoo horey looga dhisay 4,000 oo guri ayaa hadda xalka waara lugulow laga bilaabay. Tanina waxaan rabnaa inaan ka bilowno hadduu Ilaah yiraahdo. Meeyarkana wuu mahadsan yahay iyo howlaha guud iyo dadka kasoo shaqeeyayba. Dhulkaasi tiradaa dhan in dib loo dejiyo dadkii soo noqday iyo dadka barakacyaasha ee abaaruhu ay saameeyeen. Waana ku mahadinaynaa hay-adaha dhanna, waxaan ogeysiinaynaa in ay hawshaasi ka qayb qaataan una howlgalaan sidii dhulkan lagu develop garayn lahaa ee lagu hagaajin lahaa. Cabdinuur Xaye Xaashi, Jubbaland TV, degmada Dhoble.